qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu jaamacad magac leh wax ku barto, waalid kastana wuxuu jecel yahay in carruurtiisu ay jaamacad tayo leh wax ku bartaan. Haddaba ku soo dhawaada jaamacadda Istanbul Aydın University oo ah jaamacad jebisay rekoorada jaamacadaha dalka Turkiga. Maxaan ka wadaa jebisay rekoorada dalka Turkiga iyo xog fara badan oo jaamacadda ku saabsan saan u helno aan bilowno. Jaamacadda Istanbul Aydın waxay ka mid tahay jaamacadaha khaaska ee ku yaalla magaalada Istanbul. Jaamacadda Aydın waxaa la aasaasay 2007, waxaana dhigta ku dhawaad 35,000 oo arday. Ardayda jaamacadda Aydın dhigato waxaa ka mid ah 5,500 oo arday ajaanib ah ayaa hadda dhigato, oo 35,000 arday ka mid ah. Waxa ayna ka mid tahay jaamacadaha ugu ajaanibta badan dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa dhigato 500 oo arday Soomaaliyeed, taas oo ka dhigayso jaamacadda Aydın inay tahay jaamacadda ugu Soomaalida badan. Sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dalka Turkiga York, jaamacadda Istanbul Aydın 2007 ilaa 2016 waxay noqotay jaamacadda ugu dalabka badan ardayda ajaanibta iyo ardayda Turkiga. Haddaba maxaa keenay inay noqoto jaamacadda Aydın jaamacadaha ugu dalabka badan dalka Turkiga? Sababaha keenay waxaa ka mid ah waxay ku taalaa meel istaraatiiji ah oo qof kasta u fudud inuu yimaado. Luqadda waxbarashada jaamacadda Aydın waa 100% English. Waxa ay dhigtaa dhammaan kuliyadaha ugu dalabka badan haddii ay ahaan lahayd injineerinka, social science-ka iyo kuwa caafimaadka. Qiimo dhimis weyn ayay u samaysaa ardayda ajaanibta ah, siiba kuwa Soomaalida. Waxa ay leedahay dhismo casri ah oo tiknoolojiyadii ugu dambeysay lagu sharxay iyo isbitaallo waaweyn. Jaamacadda Aydın waxay heshiis kula jirtaa in ka badan 400 jaamacadood oo u badan jaamacadaha Yurub, qaarkoodna ay yihiin jaamacadaha Afrika iyo jaamacadaha Asia. Si ay ardaydu uga faa'iidaystaan programska Erasmus iyo sidoo kale exchange-ga oo ardayga 6 bilood ama hasar uu ku soo diyaari karo waddan Turkiga ka baxsan. Jaamacadda Istanbul Aydın waxay heesaa 12 kuliyadood oo ay ka mid yihiin kuliyadaha waaweyn sida kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda dentistry-ga. Sidoo kale waxay hayaan kuliyadaha engineering-ka, social science-ka. Kuliyadaha English ku hayaan waxaa ka mid ah kuliyadda medicine-ka, dentistry-ga, engineering-ka waxay English ku hayaan computer engineering, software, electric, mechanical iyo kuliyadda fara badan oo civil-ka hata uu ku jiro. Xagga ay social-ka ka hayaan business-ka, international trade-ka, political science, aviation management iyo kuliyadda kale. Lama soo wada koobi karo dhammaan kuliyadaha English ku haysa jaamacadda Aydın. Haddii aad booqataan website-keena askun.com, dhammaan waad ka heli kartiin kuliyadaha ay bixiyaan jaamacadda Istanbul Aydın. Sidoo kale, jaamacadda Istanbul Aydın ardayda danaynayso inay dhigato kuliyadda medicine-ka iyo dentistry-ga waxay u hayaan isbitaal ilkaha ah oo ay 100% jaamacaddu leedahay, iyo sidoo kale isbitaalka caafimaadka ay 100% jaamacaddu leedahay, kaas oo siinayo ardayda chance ay ku sameeyaan practical inta ay dhiganayaan jaamacaddooda si ay khibrad u helaan inta aysan jaamacadda ka qalin jabin. Kasoo xarayso jaamacadda Istanbul Aydın xafiisadeena oo ah xafiisada keliya ee ugu wakiil ah ee dalka Soomaaliya, si aad u hesho qiimo dhimis gaarayo 60% ilaa iyo 75%, weliba adiga oo aan dhiibin lacag application ah ama sidoo kale lacag khidmad ah. Haddaba waxaad nagu soo booqan kartaa xafiisadeena Hargeysa, Muqdisho iyo Istanbul, ama waxaad booqan kartaa websaitkeena askun.com si aad u soo xareysato jaamacadda Istanbul Aydın weliba qiimo jaban. Ku soo biir qoyska jaamacadda Istanbul Aydın University oo wax ku baro jaamacad tayo leh. Okay, so Istanbul Aydın University is having like official representative as Ask Uni, through which you can apply also. They will be taking care of all your documents and documentation and your facilitation. So they will facilitate you in any way. Thank you very much and welcome to you, Istanbul Aydın University.